ballahuna xariistay waxa xabaalaha naasa hablood ee bariga magaalada Hargeysa asqara loogu sameeyay marxuumad Shamis Abakar Ismaaciil Jaamac gudooda Arwo oo ka mid ahayd bahda warbaahinta iyo fanka noqonaysana gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee heesta waxaana sanadii 1966 ku dhalatay magaalada Xeebada Onqor ee ku taala xeebaha Somaliland iyadoo sanadii 1985 ku soo biirtay bahda fanka allahuna xariistay askeeda waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee xisbiga muxaafidka kulmiye wasiiro badi bahdi fanaaniinta ee isku taariikhda ahaayeen siyaasiyiin wax karad iyo dadweyne kala duwan Shamis Abakar Ismaaciil Jaamac gudooda Arwo allahuna xariistay 20 sano ee ugu dambeeyay waxay ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa waxana taariikhdeedii ka waramay dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay waxana yiraahdeen 2017kii waa maalin khamiis ah halay magaalada Hargeysa waxa ku xijaabtay naxariista Janaalaas iyo Haaji Shamis Abakar Ismaaciil Jaamac oo 20 sano ee ugu dambeeyay dhulyaal ku ahayd magaalada Hargeysa oo faali ku dhacay waxay jiiftay ilaa 1979kii Haaji Shamis oo loo yaqaanay Gudood Carwo hooyadeed waxay ahayd Haaji Cibaade Cabdi Diiriye Shamis waxay ku dhalatay magaalada Xeebada Onqor oo beryaha qaar ahayd magaalo ganacsi oo magaalada Berbera bari ka xigta beryaha ay shidnaydna waxa la shidnaa karin iyo shalac iyo xiis iyo mayr iyo kuwo kale oo badan oo xiriir ganacsi la lahaa xeebta Yemeneed waxay ku dhalatay Onqor 1936kii iyadoo 4 jir ayaa laga soo kaxeeyay magaalada Berbera ayaa la keenay 12 jir bay ku gaadhay Haaji Shamis oo ku magac dheereeyay Gudood Carwo waxay ahayd dadkii xansaska iyo xaabadii lagu huriyay u soo gurtay warbaahinta Soomaaliyeed qof magac ku leh ummadda Soomaalida meel ay joogaanba 1979kii ayuu faaligu ku dhacay tan iyo maalintaa way jiiftay Haaji Shamis caruur may lahayn waxaa hayay 2 hablood ee dow tahay Ifraax iyo Hoodo oo ilmo Cabdi Abakar ah Cabdi Abakarna waa walaalkeed Haaji Shamis halkaas aan ku booqan jirnay kaga warhaynay 20 sanoodood ay jiiftay qof Ilaaheeda taqaanaa oo iimaankeedu buuxo ayay ahayd inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin dha'iqatul maut sadaqallahu al-aliyyul adhim waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuumad Haaji Shamis Abakar Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo nabigeedii Muhammad ahaana la xiriiriyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland samiriyo iimaan dhamaantii inaga wada siiyo Haaji Shamis Abakar Ilaahay waxaanu markii hore ay erga uga nahay in Ilaahay Haajeeda Samiri naxariistii jannada ka waraabiyo Ilaahay inuu jannadii firdowso oo ugu daaqo Shamis Abakar haddii sidoo booba taariikhdeed iyo tafatiran buu sheegay waa qof qarankan inuu imika joognay reer Soomaaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba taariikh muddo dheer ah oo soo jireen ah ayay ku leedahay Shamis Abakar Ilaahay waxaanu markii hore ay erga uga nahay in Ilaahay Haajeeda Samiri naxariistii jannada ka waraabiyo Ilaahay inuu jannadii firdowso oo ugu daaqo Shamis Abakar haddii sidoo booba taariikhdeed iyo tafatiran buu sheegay waa qof qarankan inuu imika joognay reer Soomaaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba taariikh muddo dheer ah oo soo jireen ah ayay ku leedahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un geeri walba naxdin bay leedahay oo geeri aan naxdin lahayn ma jirto geeridan laakiin way ka duwan tahay maanta waxaan joognaa geeridii Shamis Abakar Ismaaciil wadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaaba
أو يغانين قدود عروة وقبر تاريخ أنا عيسوكو بكرين قرن كجمهورية الصومال لان كله إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت نفكستو إلهي أبوري هل كاسي كدن بينشا وكيل إمام الشافعي كل من أنثى وإن ضالت سلامته يوما على آلة الحجباء محمول من كستو هو يدشي انتو دونا بها قادو رقي دوركو دونا بابو وكي مال المال مها كم إذا نحشك لغو سوق هذا وهل كالكانو إلهي وحي نكبر لنا إن إلهي الحريسي شنك ولا بيو إلهي راجعون دي وحي نتوقنا أرسكي شامس أبوكر إسماعيل ولغونا نسي شريك ودود عروو إلهي ونحرستو حريستو دي وكا تعسيدين يا أهل كيدي يا أصحابتي يا جودهان بدت كواد لاف سوماليغا وحي حيد انت كا غاني غف دورسون oo xishood badan oo dadkan maanta nool ka duwan dadka maanta nool qof ka duwan bay ahayd oo og inay aakhira ku socoto oo kafanta guriga u taalo hal la ilaaliyo waxa la yeeshay sabis allah uu naxariisto inagana ilaahay nooga daba naxariisto laakiin guwan maanta mudan iyadu guwan mudan maanta in wax loo qabto waa halka ka tagtay assalaamu alaykum waraxmat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kul nafsi daaqitul maut waa la dhimanaya walla soconaya hanuunkeeda lagu kala dambeynaya ciidina iskan joogi mayso alayhi salaatu wasalaam kiifad ligiisa dunida loo abuuray ilaahay u deyn lahaa nabi maxamed baa dunida loo deyn lahaa waa laga dhaqaajiyey ummadda horey dhimanaysana ilaa maalinta ilaa nabi aadan iyo xawana tusaale baan ilooga dhigay shamis abkar gududo waxay ahayd hablaha taariikhda leh فانك يسوعان تدقن ككسر إنسان كنا سوف صدقن ك يهداه سوماليكا وحان دقن يهداه هين كما يهستين أنت بدن سدى أنا أقول لك صوت أنا غير بني تعاد سوق لي دليرة يدون أمريكا سوى حمد كما يقول دليرة هيد لما كنت طبعا تنبذي وأنا كلهن إلى نوري لحنك عمري وأنا أكسب يسوي شرتي dadka way jecelayd way naxariisan jirtay umaduna way ku tiqiinay oo way jecelayd oo way naxariisan jirtay magac weji dheer taariikh ma guuraana ayay fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo hidaha ku leedahay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa